waa nabad oo hadeer kulli wax badan oo aan ku hadalnaa ma harin odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo guurtida dhulbaanta ay isu timina waa mahadsan tahay haddii ay isu yimaadeenna tala dhulbaanta oo ugu yeerah baa laga sugayaa colaadda iyo yeeryeeraha iyo waxyaalahan dee la maqlayo uunbaa dadka kulli dhibayo oo baan u malaynaya inay hadeer halkan isugu keentay haddaan anigu intaa yar dhaafo oo aan yar eego dhinaca maamulada dhulbaanta puntland waa ku jiraa somalilandna waa ku jiraa etoobiyana waa ku jiraa ma inta somalilan ku jirta qura xaaraana waxaan leeyahay odayaal halkaa aada u eega oo ka puntland iyo ka etoobiya iyo ka somalilan saddexdaa nin baa la rabaa in dee laysugu keeno miiskan wadahadalka ee odayaasha iyo garaadadu joogaan waxaana aaminsanahay anigu shakhsiyan in wax laga weydiiyo dalka waxaa mudan ninka jooga ninka dibadda ka yimiya dhulbahante ee midnimada raba dhulbahantinimada doonaya waa mahadsan yahay waa kula rabnaa inaadee laakiin waa kaa xog ogaalsannahay oo waanu joognaa tan tan ragga jooga in wax laga weydiiyo ee loogu yimi ee shan iyo tobankaa sano laascanoo taagnaa dee dhulbahanta inay raggaa mudnaantooda siiyaan baanu aad iyo aad u jeclo waxaa ka mid a oo aan hadda maqlayay social mediaha maalin walba waa lacaayaa mahad cambaashe laascanood mahad cambaashe loogu yimi xaqiiqeen laga hadla loo baahay runlaysu sheego dhulbahantana isagu ku degan yahay intuu joogayna nin dhulbahanta ahi dayac kuma mudan nin laascanood ma aha in markaa la ysabaabul inkaaro ma aha in inay yaroo dibadda jooga yidhaahdo hebel baa noocaas hebel baa noocaas hebel baa noocaas in la kala xishoodaa wanaagsan oo aan laysku caayin saxaafadda iyo social mediaha waxaanu leenahay mudnaanta koowaad buu mahad leeyahay intuu joogana laascanood inay xabadi ka dhicin sidii uu sheegay waanu ku taageersanna mana doonayno inay laascanood xabadi ka dhacdo dadka iyagii baa jooga tacabka iyagii baa galay ummadda iyadii baa degan dadka laascanood degan ee dhulbahantana way suukaayni waxaan kaga hambabaxayaa haddaanu nahay beesha jaamacsiyaad meel kastoo aanu joogno waxaanu taageersannahay jananka jananka waxaanu ku taageersannahay wixii dagaal ma rabo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac aidwan aid si aad noogu xidhnaato $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa